kusoo dhawaada qasidiina waa wax badan qalbigaada ka bedeli doonto insha Allah ka faa'iideyso hadaba nin ayaa maalin maalmaha kamid ah soo raacay doontaas waxaa saarnaa dad aad u fara badan doontii ayaa qalimatay dhammaan dadkii oo idil waxay noqdeen kuwa dhinta ama geeriyooda marka laga reebo ninkii maahayna intii kale dhammaan way geeriyoodeen xeeb ayuu ku soo gaaray si naflacaari ah wax dad ah ma uusan arkin wax caawiye iska daayay rafaad iyo silac fara badan kadib ayaa wuxuu bilaabay in uu dhisto daash isagoo soo urursaday xaabo fara badan iyo qoryo gaajo ayaa qabatay wuxuu ku dhaqaaqay bal in uu raadsado geed miro leh oo uu cuno maadaama naftii ay hayso baahi darteed hase ahaatee wuxuu dib ugu soo laabtay daashkii oo gumanaya markaas aad ayuuna u naxay maadaama daashka uu dhisanayo oo gubtay meel uu aadana aysan jirin meeshana wax dad ah aysan ka dhaweyn markaas buu wuxuu yiri allow maxaa sidaan iigu gashay habeenkii wuu seexday daashkii wuu dhistay meel aan ka fogeyn subaxii ayaa wuxuu ku soo kacay qaylada markab soo gaaray goobtii uu joogay raggii markabka saarnaa ayaa soo badbaadiyay markii ay meel dhex marayeen ayuu ku yiri sidaan warnimanyood sidee u ogaateen in aan joogo meeshaan waxay ugu jawaabeen annagoo marayna meel fog ayaan waxaan xalay aragnay qiiq iyo holac hawada qabsaday dabadeed waxaan niri meeshaas qof baa ku dhibaataysan oo u baahan caawinaad keena sidii ayaan kugu imaanay kuguna soo badbaadinay saaxiib fiiro gaar ah haddaba ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu wanaag kuu soo mariyaa meel aadan filaynin ee weligaa ku degdegeen inaad ka xumaato go'aankiisa Allah ninkan wuxuu aad ugu xanaaqay daashkii la gubay balse ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dabkaas ugu bedelay badbaado isagoo dhulkiisii iyo dadkiisii dib ugu laabtay naftiisana la badbaadiyay ciladii iyo gaajadiina laga waday meeqa dhib ayaana soo gaara oo aan ku degdegnaa inaan si sabar la'aan ah aan isku dhiibno laga yaabo inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag kuu soo wado sidoo kale waxaad ogaataa nabiyullaahi yuusuf calayhi salaam dhibka iyo rafaadkii walaalihiis ay marsiiyeen wuxuu Allah ugu bedelay inuu noqdo wasiirkii Masar Allah subxaanahu wa tacaala sabarka hanagu sugo ilaahay subxaanahu wa tacaala sabarka hanagu irsaaqo